kulan albaabadu ay xidnaayeen ay wada yeesheen maamulka jaamacadda weyn ee magaalada Burco iyo wasiirka ka socday xukuumadda Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Kulankaasi oo ka dhacay jaamacadda weyn ee magaalada Burco markii uu soo gabagabeeyay gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleeban Dirir ayaa sheegay inay ka wada hadleen qodobo dhowra, balse gudoomiyaha jaamacadda ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo ardaydii kulliyadda caafimaadka jaamacadda Burco ee imtixaan hargeysa dhowaan ay ku galeen la sheegay inay dhaceen. Ugu horeyn waa kan gudoomiyuhu ka hadlaya arrintii ardayda kulliyadda caafimaadka. Arrinka waanu ka wada hadalnay, laakiin qoliyaha had iyo goormiidiyuhu waxway baadhbaadhaane si rasmiya oo wanaagsan baanu arrimihii uga wada hadalay, u lafoguray meel la isula dhigna. Laakiin bahasha qodqodidda ka daayay marka laga saaro madaxweyne mar soo booqday waa waftigii ugu cuslaayee la soo booqda. Marka aad baanu u qiimeynaynaa una qadarinaynaa wixii aanu isla faallaynay ama ka wada hadalayna si mugle oo miisaan le baanu isula afkaranna. Hadday tahay wax annaka naga maqnaayo iyaga ku maqnaa, iyo hadday tahay wax annaka nalo ka baahan yahay inaanu qabannaba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaya, waxaan ku wareeji ya waxaanu horumarka jaamacadda oo runtii ku shaqale fakultiga caafimaadka iyo cusbitaalka iyo bulshadu sidii ay yacni maaragtay ay u wada shaqayn lahaayeen ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa arrimo biyaha iyo jaamacadda la xidhiidha ayaa ka mid ah arrimo aan ku wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay cilmi baadhis jaamacadda laga doonayo uu wasiiradu naga codsadeen yacni inaanu magaranayso maaragtay aanu qabanno, gaar ahaan fikraddaasoo uu si gaara u lahaa wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka maaliyadda. Maanta shirkan aan halkan ku qabannay ee jaamacadda iyo wasiiradu runtii wuxuu ku dhammaaday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Wax kasta oo jirayna waa laga wada hadlay waana laysla meel dhigay. Wasiiradii kulanka la qaatay maamulka jaamacadda Burco ayaa iyagu ka gaabsaday inay ka hadlaan xiisadda dhowaanahan ka jirtay jaamacadda Burco oo ardaydii dhacday ay ku doodayaan inay riday jaamacadda weyn ee magaalada Hargeysa. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.